يا داي وانت على غيد غشاقيسي دوحي نفتيدي وقلبي قهوة كودين يا غاي سيدي كوبات قندلي وكلام دبو تشاليستاني وقد تحتالي ينعد فوان كل لغاي لما انتوني دالبونون يبوخي ما دير يا غاي لحن برفاي لغو ما وقهت مع كل nabad qiyaaray kulanti wanaagsan ku soo dhawaada madasha ha noolaato oo todobaadkiiba mar aan halkan idin kaga soo gudbino waa yaan Xuseen Cabdi oo todobaadkan idin soo gudbinaya tusmo cusub oo aan filayo inay xiiseeda gaar ka yeelan doonto haddii aan leedmo waxa hubaal ah in mujtamaaca Soomaalidu ay aad uga warqabaan taariikhdoodii ugu horeysay ee xagga jacaylka waa taariikh Soomaaliyeed oo noocyo oo kale aan horey loo diiwaan gelinin waa qisadii caanka noqotay ee boodheri iyo hodan oo aan u maleynayo in aanu jirin qof Soomaali ah oo aan ka warqabin gaar ahaan waxay aad u hareeraysay sheekooyinka Soomaalida ee jacaylka marka laga hadlo qarnigii ugu dambeeyay hadaba waxa aan noolaato todobaadkan marti inoogu ah Rashiid Maxamed Shabeel oo ah qoraaga buuga ka sheekeynaya jacaylkii boodheri iyo hodan Rashiid marka laga hadlo qoraa kaliya ma aha waxa xiisaha leh ee aan idin hayo waxa weeye waa wiil ay dhashay hodan oo ah gabadhii uu boodheri jeclaa Rashiid ku soo dhawow marka hore barnaamijka ha noolaato hadaba daawadayaal inta aanan u gelin wareysiga Rashiid waxaan jeclahay marka hore inaan isweydiino maxay Soomaalidu ka aaminsan tahay marka laga hadlo qisada boodheri iyo hodan magacay waxaa la dhahaa Cali Ismaaciil cilmi boodheri iyo hodan waxaan ku maqlay horta buugta Soomaali gabayada iyo waxaas ay tii heesaha iyo kuwaasan ka maqlay waxyaalaha qof kastoo heesaa qof kastoo gabayaa uu ku magac qaabsadaa jacaylka iyo waxaas marka waxaa u maleeyay ama u fahmay inuu yahay qofka ugu horeeyay Soomaali oo jacayl dhab ah ku dhaco magacay waa Idan Maxamed hodan iyo boodheri inaa hayeen Romeo Juliet qof Soomaalida shaqada Soomaalida waxaan maqlay inaa boodheri inuu jeclaado hodan ma xasuusi haddii uu sheegay inuu jeclaa laakiin inuu gabay ka qoray sheekooyin ka qoray ka bacdi laakiin iyada qof kale inuu aroose wasigana uu gaboobay uu dhintay magacaygu waxa weeye Maxamed Cumar Aadan waxaan ku macdhay raxay samo walaal waxaan ka maqlay inay tahay cilmi ahaan in jacayl ku dhacay gabaysi qaar badan ka mid ah waan akhriyay iyo buug badan oo laga qoray waxaana ka aqaan intan ka aqaan wax weeye waxaan in ka shaqeyn jiray meel moofo ah ku taala Berbera ka bacdina hodan si kadis u jeclaaday dhibaato badan uu soo maray aakhirkii jacaylkii aan ku guuleysan sida ay Soomaalidu sheegaana markii dambe jacaylkii hodan u dhintay waa tahay waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka Soomaalida oo ka hadlayay bal aragtidooda ku saabsan waxa ay ka aaminsan yihiin qisada caanka noqotay ee sheekada la xiriirta boodheri iyo hodan haddaba waxaa ila fadhiya oo barnaamijka ha noolaato marti ku ah Rashiid Maxamed Shabeel oo aan jecelahay inaan mar labaad ku soo dhaweeyo barnaamijka Rashiid ku soo dhawow waan kaaga mahadcelinayaa fursada qaaliga ah ee aad na siisay inaad barnaamijka marti noogu ahaato Rashiid Maxamed Shabeel waxaan jecelahay ugu horreyn inaan ku weydiiyo bal waa kuma Rashiid haddaad iska hadasho وين هضن ويه marka ina hodan ina tahay ayaa lagu naaneysa Soomaalidu aad kugu taqaana bay waan diida laakiin adiga oo gaabaan u yidhiye wuu gali sheekadan ayaan u gali doonaa runtii maxaa kugu dhaliyay inaad qorto buugan horta xiisihii buugan iyo sheekadan saddexdii buluud ugu dambeysay aad buu u soo shaabax garan maayo sababta laakiin aniga waxa igu dhaliyay inaan qoro waxay ahayd waxa weeye saaxiib uu soo sheegay in hodanta ayaa keentay markaan yaraa sidee baa wax yihiin moogta waayo dee inamadan wada ciyaaro dee nuwa aabihii baa loogu yeeriyay moogta goorta badi taasaa keentay
oo garanaysa dad markii dambayl weynaan ee suuqa wada xakam qareysa waxaan iska taabuubay ahaano gurigeeyay gaba sheekaysan jiray laakiin mujtamaa sibu xiseeni oo heesaha ee gabayada waa dadku waa turtuur jireen ee idaacada badi heesaha qaadi jiray ee marka waxyaabaha oo baqras ku dhan ugu dhaliyay qadhin aan maxaa si wax yihiin moogta marka laga hadlo qisada hooyada hodan way ka horeysay marka adigu kulay waxa dhalatay iyadoo qisadan Soomaalida oo dhan ay ka warqabto marka goorma adiga aad ogaatay arintan in hodanta laga hadlayay hooyada tahay baanu wax dhashay kontonkii da kontonka wax garanaysaayo horta wax saaro bay sii fogey marka qisadu dhacday isku dhawaayeen oo waxay qisadu waxay dhacday sodonkii ilaa koobi afartan kala bay afartan kii socotay moogta Allah yarxamu cilmi bowdhe wuxuu dhintay 1900 marka aniga de ogaashaheed wuxuu imanayaa waxa weeye de markaan haa 7-8 meelaha garanaysa aad sidan buuga ku sida buuga ku qoray ma aad banu safeeyo markaad meel timaado adoo ciyaal wada socotaan waxa lagu oranayaa waxaad ogaa in ayaa tahay moogta de guriga hanta soo gasho waa sax waa run markaan maxamed shabeel dhaxwe uu dad waxa uu shugay ay u garanayeen ina hada weey ma korta ka sa ogaashaha halka sa ka qaaday markii dambe waxa ku dhiiray deeda odayga islaantay uu weydiiyo bax sida wax yihiin moogta way de gabayadii markaad si weyn tahay waxaad maqlaysaa markaan maqlay gabayada qaarkood maqlay weliba aad dadku waxa ugu dabada loogu suray kabayga harkagala hurdada way xuntay hooyo maxay seesha waa aad u caan baxay. Waa inaan ka xayay ku soo dhigay oo korka xayay. Aha, uu sheegay uu ku dhawaaqay. Laakiin adigaan rabaa markaad koraysay arintan wax sa sood ka qaaday. Ee caay ha taas waa dhab weeye. Oo dhibaato dadku waa moogtay ilaa imika dadku waa dad fara badan ba ka soo horjeedo la maxay ahayd. Haddana haddii la soo qaado la jacayl waxba koogti wax oranaya ciidan bowdheri hodan aad iyo aad haddana waa la qarinayaa qisadii ma boo gal wax oranaya ninkan muxuu hooyadu uga sheekeynaya marka waxaan dareemi karaa marka Rashid culayska ay leedahay arintan oo dabcan marka laga hadlo in buug laga qoranay ay weliba aad u sii adag tahay laakiin waxaan jecelahay inaad ii sheegto waxyaabihii kugu adkaa ee kusoo maray intii aad qisadan baaraysay qisada intaan baarayay waxay ugu adkeyd waxa weeye markaan qorayay 27-kii ilaa 30-dii baan xanuunsaday horta dadku aad bay iga soo horjeesteen sideedaba inaan qoro oo yay rabeen inay qoro markaa yay jeclahay mas sideedaba inaan laga hadlinay horta gabaydaba lama hayn gabaydu markii ugu horeysay soo ururiyay gabay intaa leeg wax ku dhammaayeen buuggan qoray waagii wax ka horreeyay gabay yar yar oo lagu sameeyey translation oo yaalay Margaret Lawrence oo Tree of Poverty buug la oran jiray oo yaraay oo ka sheekeynayay suugaanta Soomaalida oo laba gabay sidaa ku jiraan oo wax maaragtay dawliba translator aan ahayn Soomaali ahayn marka waxaa halkaa ka soo baxday wax weyn dhibaato dadku maay rabinba haddana idaacada lagaga heesayn iyo heesayn way badnaaye heesa badan bis ku jirto garanaysaa xagga fanka riwaayadaha lagu soo qaadi jiray marka muddadaas dadku haa dhibaato weyn baa kala kulmay waaba ka tegay markay dabooda ku waan qabtay yurub soo qabtay shan iyo toddobaatankii kugula doodaya marka Rashid maxay dadku kugula doodayaan ma waxay kuleeyihiin adigu qofkii qori lahaa adiga ma aha may kuleeyihiin ood qof kalaa qori lahaa waxa weeye dadku waxa fikraday qabaan hooyadu waa jacaylka laftiisa hooyada la jeclaaday baa ka khaldamaa oo qaar baa waxa haystay ba hodan cilmi inay isjeclaayeen oo hooyaday ay ahayd magaraysa qof sheekada la wada marka taasaa waxay keentay aqoon darrada dadku ay qabaan ka qabaan sheekada lafteeda ayaa waxay u ahay qaar badan baa waxay soo qodobmaa uu maxaa loo diin maxay ahayday sheekooyin aan jirin ayaa abuuray marka maadaama ayna sheekadii fahamsanayn
كهذا كيدنا أول بين كيد كهذا ليه وين بيت تكتب وعو تابوي موضوع يا بده بين كذا البجرة إلا عين كلا تبى جدا وروح تفيسبوك وانقاض قلت له مين كل هو قال الله يا هويد وقال الله يا بوت وقان كيس نما لهم تي قان قاعد قاعد تمرك إمس السنة كوا قاعد تينا تشك كذا مقرتو أوتا أنتي هراء أضيع إيو إسلام إيو أضيع إسلام تروح بتاعي رح كون يسقال بقول إيو تدوبي لحد كيف بدي بتاعي بشي كوبي طبعا نوفمبر أنتي كهر رئيسي تدوبي لحد كي وإسلام تا ويدين تا ولحد لحد كي شن لحد كي شن يطب إلى لحد توم تربان أضيعك كبعدي ويدينتي ويدين ويديو سؤال وايد إذا عدى بي بي سي ده بشيك شيك يجتبي واحد شيء كذا كشيك يجتبي واجي هراء ده طبعا ده ده نوع النقطة هو غيره حتى عندنا غير سريع يصير بقاعدة بعوض سوق هذا يعني لا شيء جت برنامج بي بي سي ده يجتبي كهذا يعني هي جري ده بتوع كل أنا لسا ولا إذا تحكوا قاتو ما كان شيء كذا كل عضو واتيغريسا هذا marka qoyskii ah hadrin lagaaga sheekeyo wax fiican ma waaf ma feela dabeeto halka ma ka wax ka bilbilaabay markii dambe een tee waxba iska noqotay heshiis haddii odigu qababa igu ma diidi tan kale ha hala soo qaaday abaa xasan qadiga saamagan maxay kula tahay een waxa ka buu qabeen دودنا حمر ويوي هذا ولا عزمي بيسفع ذبوقع يقول بطاطا قرنك واقع أنا كسم أنا نشوفي والله يقول ولا عزمي أو سفع عن بالله ورستي هذا قال ورستني سفع عن بالله ورستي إن هو كحال دخل زين بعتوي كقبل بعتوي بوك قبي وده بحاجة هذي أريد هذي كمان هذي شو كتو عفورة ودين سوق أو كجبيه ونبكى ده اللي راح مركا إن وقتكو وقت كان يقول حضرة قصة دي لقوما كين وقتكو علم النولاية ويسي سعتي ويسي ترنتي ويسي ترنتي وحكاني وحكاني وقتين بلا متي بالود يهسوه بلا مين تبى ترجع كذا بقى عليه بالود هسا كسي عبد الله قفش إيوه أيها تبى تو تفسوقان تبى كصوت رين أو بقرن هسا هالقفص بيكلك تين مك لسوق على شعير قصدي قيسي اللي يأكله مك هوش وسيد وسي سعتي way ya ku waramay marka oo aad wareysatay marka laga hadlo labada dhinac ee sheekadu qusaysay markan ma tiid ina hodan waxa tahay nin qoraa oo raba si professional inuu wax u qoro yaad wareysatay marka horta mushkilada ugu daran waxa weeye in waxan anigu abaaray saddex qof aan wadan karayo waa saddexda qof ee wax kuuga kaaga sheegi kara dhab ah mid waxa ahayd waxa ahayd islaanta Allah yarhamo وديك أبايا ينن إلى هو موسى عرب الله يرحمه ودسنا أو علمي إن ماذا حاين منكم قبيد سكسود رجلي موسى عرب دلي كان كموسى يقال دوق الله مرة إن كل هاوي قبيد ودمش سافر يونيك هاس صدح هاس قف وصدح قف سبنا كبد جيبوها نك أقامش أو عسى علمنا وها تطلع ملك الله يستلكين هني قوي جي ماشي جي دي دول جي قا ملك لك أسي ببرع بطل عليه ما شاء الله مسير ما ها ده بتوع هذا ما كان أبوه قريه واسكاب دافو حن تطلع كسي أو هايستان وايو تابو يدي موقت هاي أيرو هاي شيء كده تقولي هي أنا واحد أو نكون ونوالا وحياة بدل ما يجي جاري ده بتو هل كيرين بع أنا وأنا واحد واحد وايو waxaan arkay inaan waxba ma arkay dadkayna way rashid marka waa maasanta maxaa kamid ah hadaad ii sheegto dulucda qisooyinka buuga ku jira ee xisaha gaarka ku laha markii aad wax baareysay waxa runtii aan ka aad ugu hadlay dadka Soomaaliyeed marka noqoto suugaanta ay noqoto ama taariikhda لحد مدة إني أدو قيميا لكن حياة فربنا بكتير يعني تتك يقول لي فيو تحس أدب يقول لي ترى حياة هي دي يعني وحياة قرقود نروح أفقنا أورل وبها واجي هون مركز تحس وط أدب أنا وجهد وهنقال لي أنا قلت ويجلس هو قارودن أنت هرو كتير بوك أو بقرانس أنا وأنا ترسني والبرق أبو غانينك ترسني وقرأ waxa ku jira
waxay ahayday dhibaatadii gaarka ahayd uu laga soo qaadi jiray odayg aabahay maxamed shabeelle uu ku qabay sheekadan oo dhaqankeenna ka ciyaaraysa door weyn ka ciyaaraysa oo ah tan ma garanaysaa uu sabray wuxuu sabray waxa weeye xaaskiisa guriga joogay dee loo gabeeyey oo ma garanaysaa sheekadu suuqa makhaayadaha lagaga sheekaysanaya dee lagu gabeeyey dulqaad buu sameeyey maxay ahayday reerka dhalay hooyaday dhalay reer cabdille inuu ku dhuuda dulqaad weyn bay sameeyeen oo cilmi way ka aamusa waxba umay geysanay taa waxaan daliil uga dhigay waxa weeye haddaan iminkaan uga baakan gabarka aan uga gabiyo iminka dee inta igaa qabnayso waa laga qabsanaya waa madaxa lagu dhufanaya waa inantayda maxaad usoo qaaday marka qoyska laakiin aan ku daray qoyska hodan ka timid ama maxamed shabeelle ka yimid qoys nooca ayaa ma dad ilbaxay ahaayeen oo xoogaa dadkan kale waxaa ku tusaysaa markay arkeen si wax u socdaan gabayadu la soo qaadiya makhaayadaha la keenayay makhaayadda marka la keenana de gabaygii suuqa isaga guryii baa lagaga sheekaysanay lakiin dadku meel ahayn waaga tv iyo media iyo wax socda iyo maxay ahayday nin habeenkale oo nima waxaan daawanaynaa brograamkiisu ama siyaasad baa laga hadlayaa waxaas may jirin marka dadku waxa u weeye waxa u ahayd madadaalo u ahayd waxa u ahayd waa gabeeda iyo maxay ahayday waxyaabaha weliba heesu aad bay u yareeyeen shuqul shaydaan baa loo yaqaanay oo nin darbuugadii ka bantumaya wuxuu ahaa sigoo qubiisu shaydaan baa loo haystay marka waxyaabahaas markaad eegto qoyska xoogaa ahaa dad dulqaadkooda marka hooyaday dhalay wuxuu shaqayn jiray ingiriiska turjubaan buu ahaa marka reer iska ma garanaysaa furan baxnimo ay ku jirto reer magaal bay ahaayeen dadku saasi u kala qaybsanaayeen waaye maxaa ka mid ah marka haddaan u galno dhinacan kale ma jiraan waxyaabo aad ku xiiso geliyey oo aad gaar ahaan ka qortay hooyo hodan oo dabcan adduunyada maanta waxaa jira jacaylku ma cusba adduunyadana jacaylku waa jira laakiin wax uniik ah oo aad is leedahay hodan iyo boodheri gaar bay u ahayd oo haddii la sheegi lahaa magacooda adduunyada oo dhan gaari lahaa ma jirtaa waxay kaga duwan yihiin dadka kale adduunyada wax jacayl soo dhex mar waxay kaga duwan yihiin waxa weeye horta waxay kaga duwan yihiin waa soomaali inay soomaali yihiin imika halka ma jacayl waa ka dhacaa oo maxay ahayday laakiin waxay kaga duwan yihiin waxa weeye dhaqankeena ayaa marka dadka garanaya dhaqankeena way waxa yidhaha waa unique yacnii culture caynkaas ah culturekan hadda uu iska dhibaato badan yahay hogo uu kusoo xidhxidhayaa halkanuu kuu badna adoo saaga kuu badna waa lagu oanaya a maya waxyaabahaas maaka lama gelayo dhaqankii baa diidayaa lagu leeyahy marka dadka garanaya ee sugaanta soomaalida aqoon u leh ama bartay rin bad baa jiro odiga andrjeviskiya baa jiray rag badan maalgarlaalns waxbaa laga qoray dhaqanka soomaalida aad baa loo yaqaanay laakiin kuwaas ayaa iyagoo laftooda xogtaaya waayo dhaqankeenu sidaa kuu soo qabanaya inuu unique cilmi ahaa waxay ahayd ninka furay waddo intuu soo istaagee fagaaro ka gabiyey iyo gabar baan jeclah si walba u sifeeyey waa unique hadda ilaa maanta oo si kastoo loo qanciyo diiday diiday oo waday oo ku dhintay waxa weeye waa unique weeye islaanta hooyada alla yarxamo waxay iyadana unique ku tahay waxa weye horta mido waa la jeclaaday taarikhday gashay ta kale unique ku tahay waxa weeye iyado ku dhintay way dul qaadatay ina yarna way ahayd way dul qaadatay waayo meelay ka baxday may haysanin moota oo dee gabadh inan gurigeeda joogto ahayd marka taasay kaga duwan yihiin aad yaa inta badan qisada waxaan maqalnaa haddaanan qaldanayn hal dhinac oo heeso iyo gabayo iyo sheekooyin laga sameeyo waa dhanka boodheri oo laleeyahay hodan wuu jeclaa oo ugu dambeyn waa uu godgalay marka ma sidaabaa ayaad leedahay oo boodheri unbaa wax jeclaa oo hodan waxba lama wadin mise labaduba way iska warqabeen jacayl dhinac qudhaa buu ahaa wadada wadooyinka mid tan qaar lagu leya waa one way saasumaa loo gaa sidaa looma soo geli karo
calmashada ugu horeysa marka boodhari maxaa jacaylka ku beeray bay kula tahay jacaylka waxaa ku beeray sida isagu baadaridu sifeeyey isagu gabiidu ku sifeeyey waxa weeye tahiin yarba usoo gashay oo isagu suu sheegayay dhammaantaasaa qalbeeyra u raacay ta kale ee meesha ku jirtaana erayadii dhex maray may sheegi kartaa waxba may dhex marin waxa weeye yaroo dukaanka tagoo rudhi ka soo iibi anigoo kaslaa hooyada wareys maayta yn waxaanba maba fahmayn ina yar baan hayo dukaanka tagoo rudhi ka soo qaad dukaanka tag dad baa sif ku jiro adoo aroorore ama fiidkii rudhida marka toonaato laakiin waxaan maqlay in markii ugu horeysay is-araggoodu xilli aroora ay hodan roodi ka doonatay walaal roodi iga iibi markay tirina uu si qallafsan ula hadlay ayay maaragtay ka aamustay maaragtay si iyadana si degan haddana mar kale u weydiisay meeshaa waxaa ka dhashay baa la yidhaahdaa in boodhari ay wax ka raaceen gabadha sida akhlaaqda leh ee asluubta leh ay ula hadashay iyo sida qallafsan uu ugu jawaabay meeshaa ma jirtaa qisadaa sida loo sheego anigu sidaa horto waxaan ku warramaya waxyaaba badan baa jool la yidhi islaanta markaan weydiiyey waa garanaysaa oo kulli ma marka hore lagu sii maya straight forward saasaasaasi ahayd haddii lagu saasudhacso waa horaa lagaaga sheekeen lahaa waagi hore doctor kisaantu kama hadli jiro siina diidisin jirto hooyo naga daa waxaas odhan jirto waxyaaba loo baahan yahay maahe kulli de marka hore hada waa dhex maray suu u dhex marayba laakiin meesha horta waxaa isku cuno dhan waxa weye da-deeda 23 bay dhalatay markaan ka hadlayna waa 31 jir 9 jir weye kama weyna 8 jir 9 jir waa la dooni jiray laakiin waxa loo jooga kuu joogta gabadhu taasuna ma dhicin moogta waxyaaba badan oo layidhi way jirtaa waxaa bataa layidhi tan waaba sahaade waa utimiyo isagoo hurdo oo dabeetana waxyaa ugu hurdo dabeetana waxa lagu leh hodane hodan baa kuu timi iyo moogta waxaas ma jireen sheekaa waxba ka jirin weeye waa si kale laakiin siday ahayd looma sheegin way siday ahayd marka u dhacda arrintaa waxa weeye maalin horta guriga uu hormari jiro gabayhiis ayuu ku sheegay mogta uu oran jiray sidai hilaacaan u maraa guriga hortiisa mogta orod ku maraa hilaac baa sida hilaacaan u maraa kule hilaacaan da waa ilbadhiqsay soo mara laakiin waxaa jirta wadaadka ay saaxiibka alla yarxamo cilmi muuse carab iyo isagoo issoo raaceeno muuse ayuu dhowr jeer ku yidhi waxayla qabo waxayla qabta inaan arkaan rabaa hodan ta hodan saaad ku arkaysaa inanta gurigeedaba lagu joogtaay basar dee aad ku arkaysaa meesha ma jire sidee baan u yeelaysaa dabeto wuxuu yidhi hablaad jiray da iyaga isigeen war hebla waad gurigooda ku dhowe aanu idhaaho inaad hodan ma soo cilmi soo arno waan gurigan kugu soo geynaaye gabadhii bay u tageen gabadhii bay yahayn maanta bal hodan isku da inaad kudii soo wareegto waaye hebeyta laakiin dee sagaad hal guriga baanu yaro fadhiisanaa kugu soo geynaabiya dabeeto way tageen way daalanaa yaro ninkan nin muddo fara badan seexan buu ahaa iskurdidu ku yareen way tageen waxoogaa yaraa dacaseesta way jiiteen kabacdi bay yimaadeen guriga iyagoo ordaya gabadhii ba gabadh waa timiyo xoogaa bayla joogtayo ta way iga tagtay markaa marka gabiga oo tirinaya hadka galay waayahay rashiid waa maadsan tahay kolley qofka danaynaya sheekadan oo dhan waxa uu ka heli karaa buugga balse waxaan jeclahay inaan guudmar yar iigu samayso nolosha gaar ahaan marka laga hadlo hodan iyo boodhari waqtigaa maxay ahayd waxa weeye cilmi dadkaa markii dambe ku kacay oo
وقرن قتاي مقالو هذا المقال حصل لك سمي ما غرناي هذا لوغو ايماني ساس دغن كيني سمبي واني كان نغا قبطه واني كان قبطه هذا مقرنسا ادرتو وطنك مخشري لو تي مزيل على لو في مره برو على لو في بابا تي بغبي صدره مركا ان وحا لبس يا وضو سلوين بيكونوا أيون وراي. نقول نسك جيتي بوهايو وحبو ورنتي دو بانك قبي قتري لها نين متاني سيك عم عمال ديك تان هاي. ودو وعمال بسك غلا لابنا. إن مركي دمانا دا حنون باو راي حنون فيرا او راي. وطو دي عمتا دي كاقو عاي دان حما كوفكي موكي وا دي ووحو بروسس وضو سعودوي. إن مركا يا دي إنا يرو قولي قولي تشوكتو حنا أنا كنا الأ غنسا رير عاد سكال الله بيع هاي رير عبد الله ولا أي هاي ده ما كلام بقى فوق شدوا حقنا رشة ما هي بقى عاد بقى كل فوقي دي كانت كوفيد توس نود برفعي كوفيد ما أنا برو تجي برو على الأرض ولا ما هو تجي ما ولا مسافري في المكان سكال بعد سيل عمل يجيبوه ولا مسافري ما كلام قفوا نور قيبسين إتاع قيب نور قيبسين كري ما هي قبل دي مركز دم بأخير سقون سكلي تلو جوري فاخرة صدق حبلو مركو قبيت اللي وري عليه اللي جيست قفرة وايو كوبي أمر سليم هذا اللي كوبي كان مركا ساسي مكا وكفرة قبل عنا وحما أوبا ذا كمتة جد مركا بودري واي واي رشيد واحد جرت مركا وبودري ليه هاي حداي إلى وحقمنا يسوع ولا جو قبوا بعيو أما قروح للدعاء وذا مر أول آدم كوكان عايو anigu ba qadran soo arkay qararkii hodane hadalka waxa ka muuqanaya in hodan ay qurux badnayd oo ay dumar ka soconayd maxaad adigu ku tilmaami lahayd oo gaar ahaan hodan ay uga duwanayd baad isleedahay ee gabdhaha Soomaalida qurta ee horta waxaan ku noqonaa horan wax weeyo sodonki sodonkiina de haweenku dumar ka Soomaalidu waxa ay guri joogto full time oo mid jirin part time iyo waxa sameey jirin in marka horta dinaas waxa dumar ku badnaa xishood iyo deewo garanaysa xitaa qaar baad wajigooda arki karin marka qaar kood xishood oo garanaysa ma aheyn dad ku soo eegay ee horta xishoodka way la wadaagtay oo waa arki jiray sidii ay dhaqankeedu yahay inay aadna dadka ugu xishooto ee waan loo istaagi jiray sidaan kugu qoro oo kugu sheegay oo dadku ku dhaafi jireen ee kuwa garanaya kuwan garanayna marka loo sheego dib u soo gooyn jiray inay ama arkaan mar labaad dib u jiray mooto waxa kale oo jirtay marka ee inay yar oo marka aan yaraa inta suma ka xusuustaa in hooyo ahayd مكان وحتى ما نفهم كريت لكن قف أرض لغة تنبيه ما إيش سوق شو بقولوا يستعجل حتى ما كده ما وين هذا دوا ترين من سبعة هو هذا مال سوق شو أروح عيا تتكو مقرن مثلا سكر ولا دخل ترين لكن قف أرض هو إن سفة عنه ونوسو سكر سفة عنه ونوسو كريسات أرض دول خاد ما أقوله وقت دول خاد أرض ويا رشيد مركا سبادي أي بريجا كنا ولا ين هذا نيو بودري وحي هيد بربرا ما حد سلي هذا هاي أو سبب واه إن وركو دو جار وعرس مالية دو إيدل سبب هو واي هو ضدك أفك ورب بعيد قفكم مجالك يملون شرب حا صخر بعيد sida imika idinka miidiyaha markaad tagto meel ka waran baa lagu oranayaa adigu inta wax la taagantii wax wey qof duu soo dogo oo bakaalo ma waran wixii baa lusi sidii dhiibay waa tan kuuri gabayga uu buraa ka soo diray iyo kii uu ka soo diray labadaba waxay ahayd fariimo uu soo diray midna nin gaari fuulaya buu soo dhiibay oo reerahooda midna wuxuu ba diidaba inuu dooyaha iman jiray ka iman jiray sayla iyo xagaas iyo Djibouti wuxuu ku leeyahay doonihi waa dhowr dambe dhixiye wuxuu ka jeclaystay dabeesh inuu sidiibo dabeelay hadaa duul il orod ka deynayni adiga inta kaamin siduu eebba ku diray gabaygaas yani dabeeshi wuxuu dhibay marka waxa dadku ay kaga duwanayeen waxa weeye waxyaabahaas ha jiray oo magaranaysa afka oral ahaa
sida kor kugu sheegay may jirin de television iyo waxaaso warka ninka maanta yimaada duu bil ka soo maqnaa meesha warka uu keenay tuurada amagaada keenay war xiis leh waa hadda bil buu soo socda laga yaaba haddana wal xiseeni sababtu waxa weeye warku sida uu imi ka yahay de si lagu oranayaa khabar aajil baa lagu oranayaa ha timi jirin marka dalkuna demu ahayn naanuba gaari baxayaan mu jirin ma qaar baa ku imanayaa iyagoo cawrti iyo wixii wata imanaya soo dhaxay waay rashiid markaad dhex gasho sheekadii kolleyba war badanaa suuqa galay waxaana laga yaabaa qaar khiyaali inay ku jiraan oo laga badbadiyey maxaad isleedahay oo labada qof laga sheegay oo aan ahayn sheekadu sidii runta ahayd oo runtii laga leexiyey dadku badi waxay u haysteenba cilmigooda inay isjeclaayeen dadku waxay u haysteen in layidhi aabahay u furo loo tagay oo layidhi furo li u furi maayo dadku waxay u haysteen waxay ahayd in ay ilmaabti ahaayeen waa badneyd waxyaaba aada u fara badan baa jiray marka in lama soo koobi karo waad garanaysaa haddii wax waa xuruuyi waxaa la yidhi run fakatay been fakatay run ma gaadho waxyaaba fara badan baa jiro aan jirin inteeda macaanka sheekadu wax dhacay wey koobiyo toban sannadood jiitamayay ahayd marka cilmi arintan qisadan hodan jacaylku u qabay ayuu u godgalay hodanna ma jeclayn qof yar ay ahayd marka sida qisada iga muuqato oo aan qaangaar ahayn mushkiladu waxay ka dhacday waxa weeye horta sida aan kuu sheegay baa xaqiiqa ah inaan waxba ka ogeyd habluhu soo wareegaan bay igu tiri maanta maqashay waxaan maqalay dee gabadu tiri waa dhowr iyo toban gabay ahayd ilaa shan iyo toban toddoba iyo toban gabay laakiin marxalada u tirin jiray iska mudgabi jiray waxaad ka soo qaada koob iyo toban sannadood ayay socotay arrintu toddoba iyo toban gabayna wuu tiriyey haddaa fahm toddoba iyo tobanka gabay waxa weeye marka kulood maanta gaaduu waqtiga gabyo gabaygaas muddu magaalada ku jiri jiray aad iyo aad waaye labadooda markaa geeridoodii boodheri waxaa la sheegay haddaa inaad ka hadashin meesha uu ku aasan yahay aysan run ahayn xaggee hodan iyo boodheri ku kala aasan yihiin waxaa ku dhimatay xamar bay ku dhimatay muqdisho ku dhimatay muqdisho todobiyo lixdankii bishii saddexdii bishii koob iyo tobnaad ayay xamar muqdisho ku dhimatay cilmi boodheri maalintii lama hayo laakiin waxaa la ogyahay waxa weeye 1983 abuur dhigtay koob iyo afartankii markaa 83 buu ahaa sidaa sheekada xitaa haddaan aabahan uu ka wareystay wuxuu yidhi waxay ahayd isaga isku kacan bay ahayd dee markaas magaalada wada joogeen mooda marka way isyaqaaneen iskana soo horbaxa maalintii midaama markaa ku afar shan jeer iska soo horbaxay ahay marka boodheri barbaro ma dhaafina barbaro ku dhintay markii dambe markii mar zeelac baa ayahan reeruhu yidhah wadee si waxaa loo diray burco marna zeelac baa loo diray hargeysu yaro gaaray meelahaas mooyaane ee barbaro u badnaa barbaro ku dhintaa wuxuu ahaa barbaro ku dhintaa waa yahay haddaan doonayo markaa inaan akhristo buugga aad qortay maxaad iga iibin lahayd oo aad qofka ku dhagaysanaya ama aniga aad si gaara macno u leh oo aad dhihi lahayd waxaas iyo waxaas ayaa muhima inaad akhriso waxaa muhiima oo aad ka heli kartaad akhri kartaa waxa weeye waan taataabtay daroorka dhaqankeenu leeyahay waayo cilmi isaga lafta taataabtay gabiyada ku taataabtay dhaqankeenu ku leeyahay caasha qahwe ga hore cadi soo rogeeya sidkii cishigan calima soo gaadhiya kabigulahaw soomaalida caado xume iguma caydeene marka mushkilada dadkiina haysta waxaa le waa ogaada hooyo waliba waxay leedahay way macaantahay sheekana way leedahay dib ugu noqod oo hooyooyinkiina soo baara rashiid gabagabadii aan soo gaarnay markaa
yaad xusi lahayd oo kugu dhiirigeliyay buugar inaad qorto oo aad is leedahay allaylehe qofkaas iyo qofkaas ayaa sabab u ahaa inaad buuggan qorto oo gacan kugu siiyey oo taageero kugu siiyey oo kugu dhiirigeliyay oo aad maanta halkan ka xusi lahayd? Ilaahay ha u naxariistee. Ninka ugu horeeya ee wadaga hooseeya oo nin oran jiray Yuusuf Aadan buu kaxba la oran jiray. Waagaa wuxuu haystay baarta qaranka. Family friend waa waxa uu yahay family-ga hooyadii aad bay isugu xidhnaayeen. Horta number one ninkii lagu dhiiriyey maalinta u soo galay aan ku yiri Yuusuf wadaaga ani waxaan qorayaa taariikhdii. Soo dhameeyey in dowladdu fay e-finance karayso. Kharashkayga oo dhan waxaa la bixinayay dowladda bixinaysay. Hadda ma garatay. Isaga qaybta ugu weyn ee dhiirigelinta idaba istaagay. Deere kaloo badanna way jireen oo garanaysaa dadku igama wada kicin runtii. Inta suuq way igu kacday laakiin rag badan baa jiray oo waagaa wax ila qabtay. Iyo raggeega aamusay. Marka wintii oo dhanba wintiiga aamustay iyo intii u didi waxay maahad bay leeyihiin. Laakiin waa ninkan imika yidda hooyo waliba sheekay leedahay. Hooyooyinka hala baaro hala baaro hal dibaa loogu soo noqdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Rashiid Maxamed Shabeel oo ah qoraaga buugga taariikhda ka sheekeynaya jacaylkii Boodari iyo Hodan. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin la socodka barnaamijkan. Cidii danaynaysa waxay mar walba ka daawan kartaa TV-ga Universe. Inta ka horeysa waa Yaanla Xuseen Cabdi iyo Rashiid Maxamed Shabeel oo idinku dhaafaya nabadgelyo. Okay.